gaadiid hubi u ciidan adaa qaranka gaar uga dhigay wiilal geesiyahe madaxweyne guuleysu geesila gees shacbigu gobonnimada weeyaan sirtay kugu gelbinayaan waxa ay erayadani ka mid yihiin horaanta gantaalaha uu isku difaacayo xisbiga kulmiye halka ay xidigaha geeska iyo wixii ay caga ku xaadaana wali sii wadaan xasuuq suuganeed oo aan waxba laysu reeban jamhuuriyaddii bilayd qarankii barakada lahaa barta adigaa dhigayee hebanay muusow kursiga dadkii shalay ku boqoraday xilkiyo biladaha ku suray iminka boqolkiiba boqol wuxuu baaquud yahay banay muusow kursiga tanina waxa ay ka mid tahay 24 saacadood ee ugu dambeeyey heesaha ay soo saareen xidigaha geesku iyadoo nuxurkeedu uu yahay muusow ka soo bax cabdiraxmaan cirana albaabadaha loo balloqo suugaantan daran dooriga ah ee sida daadka ay ku soo mooseen xidigaha geesku xisbiga kulmiye iyo madaxweynaha talada somalilan haya ayaa u muuqata xasuuq suugaaneed iyo mid aan waxba laysu reebin halkii ayay ku dambeeyeen saddexdii heesood ee abwaandaaha gaas iyo kooxda dayaxbaan fanaanada najmo nashaad oo ka tirsan kooxda dayaxbaan ayaa ka xidhatay difaaca dhinaca madaxweyne biix iyo heestii ugu horreysay oo jawaab u ah gantaalaha ay xidigaha geesku ganayaan falaqaynteenna weerarka fanka iyo ololaha ugubka ah ee somalilan ayaad kaga boganaysaa halgankii lasoo galay raggii gacanta noo taagay u gargaaray ummaddee garab weynna siiyo waxaa tahay ninkii goostaa gini geedkan midhihiisa waa erayada heestii ugu horreysay ee dhinaca kulmiya uu isku difaacayo waxaana lagu lifaaqay muusiga iyo codka fanaanada najmo nashaad inkasta oo erayada tan kulmiyow soo noqo mar kale iyo madaxweynaha somalilan halgankii uu soo galay marka laga reebo aanay muujinaynin wax kale oo isdifaaca sida ay dhinaca kale u bartilmaameedsanayaan madaxweynaha somalilan iyaga oo dhaliilihiisa dibadda keenaya ayaa waxa ay noqonaysaa heesaha sida weyn loo sugayey fanaanada najmo nashaad oo ah xidig laga jecel yahay magaalada hargeysa iyo geeyiga soomaalida kana tirsan kooxda dayaxbaan ayaa ku luuqaynaysay erayada tan inkasta oo aan la sheegin abwaankii sameeyey xidigaha geeska iyo wixii ay caga ku xaadhaan waxa ay sii wataan shaqadoodii waxaana ay ganayaan gantaalo aan waxba laysu reebanayn iyagoo 24 saacadood ee kastaba soo saara 2 heesood inkastoo erayada iyo laxanku kala duwan yihiin inkastoo ay kala duwan yihiin erayada iyo laxanka ay heesaha ku samaynayaan hal micne oo keliya ayay ka duulayaan waxaana ujeedkoodu yahay in madaxweyne biixi lagu khasaaray madaxweynihii lagu faa'iidi lahaana ay iyagu doorashadiisa shacabka ku wacyigelinayaan suugaan sidan oo kale ugu socota dhinaca wadani dhinaca kulmiyana eed reebaysa ayaan laga haynin xukuumadda haatan talada haysa tanina waxa ay u muuqanaysaa mujaahidiintu inaanay u arkinin wax weyn dagaalka faneed ee ay kula jiraan kooxda xidigaha geeska hase yeeshee waa halis wacyigelineed oo ay ku lumin karaan taageerayaashii iyo codadkii ugu badnaa abwaandaaha gaas ayaa la sugayaa iyo kooxdiisa dayaxbaan saddex heesood oo ay soo wadaan uuna sheegay qaranka wixii loo soo maray iyo ciddii waxyeellada u geysatay inuu kaga hadli doono hase yeeshee lama oga xilliga ay soo bixi doonaan iyo haatan shaqadoodii inta ka dhiman ilaa iyo haatanna kubaddu waxa ay jirtaa dhinaca kulmiye oo iskama soo ay celin duqaynta dhinaca fankuna si isdaba jooga ayay ugu socotaa oo xidigaha geeska ayaa soo saara habeen walba 2 heesood oo ay ku tilmaamayaan madaxweynaha 5 sannadood ee soo socota somalilan hogaaminaya iyagoo madaxweyne biixina ku sabootiyaya dhaliil iyo kala dhantaal uu somalilan u geystay erayada ay isticmaalayaan ayaa bartilmaameed shaqsi uu ku jira iyo meel ka dhac suugaaneed oo weyn qaarkood heesaha wax jira iyo waxaan jirinba marka laysku soo xooriyo dagaalka faneed ee ay kooxda xidigaha geeska ku hayso xukuumadda talada haysa iyo xisbigeeda kulmiye ayaa halis wacyigelineed ku ah oo ay taageerayaal tiro badan ku lumin karaan balse ma arkaan mujaahidiinta hogaaminaya somalilan oo aan faham badan ka haysanin awoodaha fanka iyo warbaahintu ay leeyihiin wixii wararahe ka soo kordhana warbixineheenna soo aadan ayaynu ku falaqaynaynaa.